arrimaha amniga waxay u baahan yihiin istaraatiijiyo weyn iyo qorshe caalami ah oo iskaashi weyn u baahan. Muddo badanbo gobolladan koonfureed oo dhan waxaa ku habsaday iyo Soomaaliya 50% argagixisadan nimanka la yidhaaha Shabaab oo si arxandara ah ula dhaqmo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, daruufo adagna ku haayo heer ay gaaraan dadka inay nolosha kala dagaalamaan, horumar kale iyo inay samaystaan wixii dadkii la midka ahaa ay samaysteen iska badaay, oo ay helaan xuquuqdoodii ahayd inay qofku uu noolaado, uu shaqaysto, uu waxbarto, uu caafimaad helo, uu nidaam helo, system helo, uu adduunyada waxa ay ku nooshahay uu ku noolaado iska dhaaf. Waxay ka shaqaynayaan in dadka xitaa nolosha lagu ciqaabo oo wax bini aadamnimada ka baxsan oo zaa'id ah ilaa iyo heer waad ogeydeen daraad xayawaan haatee la dilo gaar dameero iyo dameerihii waday naftirkoodii la gubo. Marka iyada oo dowladda dadaaladeeda iyo shaqooyinkeeda waddo, haddana waxay u baahan tahay hadday bulshadu isku tashato ay go-aan qaadato, way waxaas way jiiri karaan dadkan. Maxaa yeelay magaalada 12 sano go-doonka oo loo diiday inuu baabuur galo, oo loo diiday inuu xataa qof lugeynayo uu galo, oo ninka maalintii ugu yeeyahay 15 dameer laga dilaayay, xooluhu haystay laga gubaayo, aniga ma arka wax sabab oo dameer dambe u sii wado. Intii uu kan dameerka jidka u taagan ba u joogo, waxaa u dhaanta shilinka uu haysto inuu intuu qorigiisa qaato kaas dameerkiisa jidka u taagan oo habeenii maalin dulminayo, oo naftiisa iyo xoolihiisa iyo sumcaddiisa iyo sharafkiisa usoo dardhigtay oo qaatay oo dariiqa inuu ku shahiid, runtii waa shahiid waay, qaatay oo dariiq jidka taagan dad muslim ah xoolihiisa u taagan wuxuu dhaafaay lahayn waaye, ninkii dila iyo ninkii dilaba waa ku shahiidaya ahlu janna waa. Marka iida korkaha ka jarta dowladnimada adiga waay, adigoo dowladnimada adaa lagaa rabaa inaa aad iskarid, laakiin haddii aad sugtid oo tiraahid lafta garanaa nuclear keenay, ciidamo Maraykan keenay, dabaaldada imaanay, saasaa Shabaab ugu baabiinaa, Soomaaliya waxaa saaran cunuqabataynta hubka, qori weyn looma ogolo. Kuwii aad ogeydeen oo waxaa yaalo dowladda Maxamed Siyaad ay ka tagtay ayagana waa baabeen. Qoriga ugu weyn ee Soomaali qabta waa dhashiinka iyo aake iyo BKM. Ninkan qaatay cudariiqa cunugan ciyaal suuqa oo jid ka taagan oo lagugu soo dirayna aakahaasuu wataa isagana, adigana kaasoo kale waa haystaa. Marka waana ninkii aad taqaanay waaye, muhiim maaha marka uga baahnid in ciidamo ajaaniba lagu keeno, uma baahnid in wax kale lagu keeno. Waxaa la yidhaahaa qof cid nin guntin baa loo gargaaraa. Ciidamada iyo dowladdaba waxay dhiiranayaan markay shacabka dhibsadaan dadkan dhibkooda oo yidhaahaan kuwan intaan ka badan wax noo dhimanay nagu samayn lahaayeen malahee, aan ku baxna markay yidhaahaan ninka ugu horreeya ku baxaynaa noqonaynaa annagana waan kula baxaynaa, waana lasoo afgari karaa. Deegaanada hadda Shabaabka ka madax bannaan, ciidanna loogama bannaynin, ajnabina loogama bannaynin, amisoomna loogama bannaynin. Waxaa looga banneeyey dadka shacabka meesha deganaanan rabin Shabaab, xiriir lama leh, ma la dhaqmaan, ma qarsadaan, ma u turaan, ma rabaan. Sidaas waay sida looga badbaaday. Haddii dadka annaga ay sidaas noqdaan waa laga badbaadaya. Waxaa arkaysaa nin Shabaab oo la yaqaano oo 10 nin soo dilay oo 100 qof soo dilay yaa la qabanayaa, markii saan loo xiro
ninka ugu horeeyay oo dacwoonaya waxa waaye wasiirka maxaa yeelay isku cidan yihiin waa lala soo hadlayaa malaaqa lala soo hadlayaa malaaqa wuxuu leeyahay kan hirkeow alankeebalow may leeyihiin shabaab way fadawaado hal isku dhiyoy aan la kataaleen wasiirkuu soo wacaya wuxuu leeyahy may meelin rudhooba ada lambahan dhigi kor lankaha dhih wali fayaaskii qaato may wasiir ninkeed xildhibaankee lasoo kaarikaynayaa waxay leedahay xildhibaan ba eta lan la hiri boobaad han dhiyaan may taraas hebelowsay leeyo lhireen unu weelane ninkan muhiimba umaba ahabo waxa uu sameeyey waxaan ogahay ninka shabaabka sheeko oo waxaa jirtay hadda ka hor boorsaleeto fiicana shabaabka mowqifkooda ah laba nin oo shabaaba yaa waxay yidhaaheen dhalinyaro waay aniga adiga ninka ugu xaasidsan yaan istijaabinaynaa waay haye waay nin oday ah oo waayeela yaa meel ka soo baxay ayagoo ninka ugu xaasidsan la raadinayo oo ugu calool adag ninkii markuu soo baxay waayeelka ahaa kuwaa soo kii khatarta iska dhigaayay odaygii intuu qabtay yuu wuxuu ku bilaabay ul markaasuu weliba xabad madaxa uga dhuftay ka waran uu dhahay anigu ma kaa xaasisanaya odaygan mayuu dhahay anaa kaa katarsan maxaa dhacay uu dhahay ninka adilaysaaba aabbahay uu yidhi ani ma kaa xaasisanaya uu dhahay kan asana kayeelaysa laftirkiisa waaba aabbahay buu yidhi aniga ninka aabbihiisaas ay yeelaysa fiirsaday ma kaa darniya uu dhahay aniga ayagana mowqifkooda kaas waa aabbahood hadday arkaan waa dilaya inay daayaan iska dhaaf asagoona waxba halaynaa taa waa la dilaya annagana mowqifka annaga waxaa waaye ree hebel waa muhiim noo a taarget noo intaan ree hebel iyo qabiil ka fikireen saanaa loo gulaysnaanaya gumaysina lagama baxaayo xabsigaanaana lagu jiraayo waxuu soo kordhinaya male soddon sanaan soo aragnay qabiil intuuna dhigay waxba waa dhali waayey waxba waa tari waayey dadkiia lagu dhameeyey dadkiia lagu duleeyey finish intaan ka badan waa nagu filan tahay maanta haddii dadka intay isxilqaamaan tuulo tuulooyinka ka mid ah dadkii deganaa ay kacaan oy tuuladaas shabaab kula dagaalaan oy iska ceyriyaan ninka kaleo deriskiisa oo tuulada kale leh ma taabanayo wuxuu leeyahy shabaab iyo reer hebelo isheleen isku dhaafada meel ku bahaan aragaane wuxuu rabaa reer hebel in breeg loo qabto asaga shabaabka waxaa uga daran reer hebel ree hebel in meel la saaruu rabaa marka asaga tuuladiisa ma taabanayo ree hebel iyo shabaab isku daawa arrintaas waxay nooga baahan tahay wacyigelin odayaasha dhaqanka waa joogaan wasiiradii waa joogaan xildhibaanadii waa joogaan agaasimiyaalkii waa joogaan aan kacno aan u kacno inaan intaan ka badan aanan fiirsanin saaka haddii inta loo dhaqaaqo bes waay hal qofoo ka hor imaanaya male haddii aan go-aankaas qaadanana wuxuu noqonayaa go-aan shaqeeyey oo mire dhalay haddii kelix ay ogaadaan inaanan rabin oon u sheegno nidaan idinma rabno oo hadda markaan inta ka noqonno nin walba gurigiisa kii joogu yiraa kan hala qabto intuu soo qabto uu dhiibo yiraa hala qabto oo meesha lagu toogto oo mid kastoo shabaabaa la qabtay waana daynayan ayaga hataa waa tegayan ayagoona tegaana dheh marka ayadana qorsho iyo waxay u baahan tahay talo iyo istaraatiijiyo amniga guud loo sameynayo markaasaa cid kasta oo hay-adaha amniga ka shaqeyso ama caalami ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto ama koonfur galbeed ha noqoto markaasaa la helayaa kaalmadeeda qofku intana loo gargaaraa marka waxaa muhiima inaan arrintaasna xoogga saarno horumarinta dhaqaalaha muhiim waay dowlad aan dhaqaalo lahayn oon canshuur qaadaynin oon waxba soo gelayn oo mishaar iyo dakhli iyo laga rabo intii dowlad laga rabtay inay qabato laga rabo oo ciidan inay mishaar siisa la rabo oo xukuumad iyo baarlamaan inay mishaar bixisa la rabo oo inay mashaariic fulisa la rabo oo inay maamulo kabta la rabo oo in jidad iyo ay dhisto ay rabto oo la rabo in amni laga shaqeeyo oo la abaabul iyo ciidamo la sameeyo la rabo haddaanan dhaqaalo jirin intaasoo dhan ma suurtoogeyso
saddexdii sano aan joognay isku dayo badan aan suubinay runtii state-ka ma leh dekel waxyaalaha bilowga dhaqaalaha ay ka mid tahay dekad la-aan waa jirtaa laakiin dadaal baa socdo inaan dekad helno waxaan jecelnahay hadduu ilaahay yidhaaho inshaa allahu tacaala 2022-ka in dekad ay noo bilaabato oon helno dekad ay leedahay koonfur galbeed oo shaqayso inaan helno intaas kadib waa inaan dhisnaa kaabayaalkii dhaqaalaha waa inaan aqbalnaa inaan bixinno canshuurta waxa aad u moodaysaan adinkana aadan waxba idiin dhimaynin shacabkana aan waxba u dhimaynin dowladdana wax weyn taraayo oo iyadana ay wax micnole ku qabanayso yaa jira oo canshuurta ah haddii qof kasta marka uu canshuurdiid uu noqdo oo dowladdii nin kastaba uu caqabad ku noqdo la yidhaaho waxay qabanaysaa adkaanayso marka eedaha dhaqaalahana waxay u baahan yihiin ayagana insha allahu in dardar cusub iyo kaabayaalka dhaqaalahan aan dhisno sidii dhaqaalo dalku uu ku heli lahaa state-ka si horumar badan loo gaarana laga shaqeeyo aada iyo aada u mahadsantihiin mas-uuliyiinta sharafta leh oo kasoo qayb galay daahfurkan munaasabadan qorshaha wasaaradda qorsheynta soo diyaarisay sidaasoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta ugu horreeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimaha iyo tiimka dhan oo technicalka muddada dheer kasoo shaqeeyey iyo cid kasta oo waqti iyo dadaal gelisay sidaasoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay-adihii kala shaqeeyey oo in ay suurto gasho qorshahan 5 sano ah hay-adihii kala shaqeeyey waa mahadsan yihiin waa noo daahfuran yahay aada iyo aada u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu